السلام عليكم والسلامية صحابتك وشو هذا مقالكينا ومع العباس وحندونيا مدو أفر مير خير كده هدينا نقول شرحه هل تنس أنك ساق من دون مركات حنيه نورينو بالشغلي 12 تنسيغان هرو سoo qaadanay tensiga hore future continuous aan ka daba geeyo tensiga maanta dhigaya waxa weeye past perfect hore waxaan ku sheegay ardayo shayga ugu muhiimsan ay tahay grasp idea aad ka qaadato ama fikrad ka qaadato iyadoo kugu filan tensiga xilli ma la isticmaalaa taa haddaad fahanto khalaas tensiga waad haysaa inaad isticmaashayna waxay kaaga baahan tahay inaad qaacidadiisana isha mariso sidoo kalena aad erayo doonato aad markaa geliso laakiin xilliga la isticmaalo waa the most important thing that you have to know ay tahay inaad ogaataan waayahay hadalka waan dheeriyaan jeclay tensigan daba guda gelaya past perfect tense wuxuu ka hadlaa laba dhacdo oo ka dhacay waqtigii pastiga la soo dhaafay laakiin labadan dhacday labaduba way kala horreeyeen oo mid baa horreysay mid kalena markaasay dhacday hadda ma garatay talk about wuxuu ka hadlaa two events happen in the past ayuu ka hadlaa waayahay aan markaa kaasi iyo fahan iyo ama aan ku yaray iftiimiyo in yar tusaale ahaan waxaa dhacday oo kale ciyaar garoon baad soo aaday waxaad ciyaar soo daawo waxaad aragtay ciyaartii oo bilaabantayba dabeedna waxaad uga sheekaynaysaa saaxiibkaa waqtigan hadda la joogo hypothetical scenario adigu waxaad sawiro haddaad uga sheekaynaysaa waxaad ku tidhi garoonka markaan tegey ciyaartu wayba bilaabantayba waxaad uga sheekaynaysaa presentii hadda la joogo laba dhacdo bastiga oo ah inaad adigu garoonka tagtay oo dhacdo ah iyo in ciyaartu bilaabantay oo dhacdo kale ah laba dhacdo labadaba bastiga ka dhaceen oo markaa kala horreeyeen ayaa waxaa loo yaqaanaa past perfect tense waad fahantan jeclahay formulada haddaba soo eeg halkan hoose ku taal formulad waxa weeye subject plus had plus verb 3 iyo maxay object waayahay aan daba geliyo maxay tore tusaalayaal ku gelgeliya anigu tusaalaha koowaad midaan ku daro oo aan xagga hore ka walaaway oo ah labadan la isku daraya dhacdo labadan tennis waa labadee mid garanayo waa kanaad tidhi xaar buu wataa qaacidadiisiina aad sheegtay kale waa kee ka kale waxa weeye waa simple past waa kii ahaa subject plus verb plus maxay object verbkiisuna verb 2 ahaa kaas ayaa lagu dhex darayaa waad la garatay imika labadii dhacday labada tennis ay kala yihiin waayahay aan tusaalaha soo qaato waxaan idhi she iyadu went waxay aaday London hadda ayaan ka sheekaynaynaa waxay aaday London before baad oranaysaa he iyadu had learned how to speak Arabic ama she learned Arabic language ama French language laakiin iyadu waxay baratay Faransiiska way baratay markii hore waayahay oo tusaale kaas ka kaalay ka mid kale waayahay when we arrive at the stadium markaan garoonka soo gaarnay the game had already started waxaa jirta already before waxyaabahaasoo kale in loo isticmaalo aad ku dhex aragto waxaan jeclahay inaad fahantay tensiga wixii su-aale aad qabtay markaa ku saabsan insha allah communitiga igula wadaag aad badi salaamaya wasalaamu calaykum